soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono doodii dhowaan loo qabtay saddexda musharax ee jagada madaxweynenimo ee xisaabta siyaasiga ah ee Somaliland. Doodaasi oo ahayd tii nooceeda ugu horreeyey ee ka dhacda gobolkan geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Tobankii bisha ayaa dood aad muhiim u ahayd, waxa ay ku dhex martay magaalada Hargeysa, huleelka ku yaalla Mansoor. Saddexda musharax ee jagada madaxweynenimo u tartamaya ee xisaabta siyaasiga ah ee Watani kulmiye iyo ucid. Doodeenan haddaba caawa aanu arrintaa ku faaqidayno ee aanu markaa ku gurfeynayno, waxaanu ugu talagalay kulkii hore in saddexda xisbi qaran xubno ka socda oo weliba xubnihii markaasi doodaasi qabanqaabinayay ee kala shaqeynayay dhinaca xisaabta oo xisbi kasta gaar u ahaa inay halkan yimaadaan oo markaasi arrintaana la qorfeeyaan, ayaan darro waxa aan ka soo xaadirin oo aan noo iman labada xisbi ee kulmiye iyo ucid oo halkan ku casuunaa. Waxaa doodaa qaadanaya oo garabkayga midig fadhiya Cabdirashiid Jeeni oo ka tirsan xisbiga Watani iyo Cabdikariin Axmed Muuge oo dhinacayga midig ama bidixaan idhaahdee fadhiya oo isagu markaa ka tirsan bulshada rayidka ah ama dadka dhexdhexaadka ah ee aan isagu markaasi axsaabta la kala safnayn ama aan taageersanayn. Ku soo dhawaada barnaamijka. Aad iyo aad baa maxamed mahadsan tahay. Barnaamijkuna u baahsan yahay TV-ga Starna. Aad iyo aad baa mahadsan yahay. Waan dhowahay. Waxaa 19-kii bishan magaalada Hargeysa ku qabsoomay dood indhaha dad badan oo malaayiin iyo qulubtooda soo shiidatay oo saddexda musharax markaasi la dhexdhigayay su-aalo ku saabsan waxa ay dadka u hayaan iyo barnaamijkooda siyaasiga ah ee ay ku ololeynayaan ee ay doonayaan inuu kala doorto. Doodaasi oo gobolkan geeska Afrika iyo Somaliland iyo dhulalka Soomaalida iyo caalamka kaleba raad fiican ku yeelatay. Haddaba sidee doodaasi loo soo qabanqaabiyey adigoo ka mid ahaa dadkii dhinaca xisbiga Watani? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Baash Xaaj Xasan, Star TV, iyo Cabdikariin Jinnoowe, labadiina waad mahadsantihiin. Bulshooyinka reer Soomaaliland ee daawanaysa warbaahintan waa salaamaya sidoo kale. Haddaad iga weydiisay warba sida ku bilaabatay doodaasi, kolley waxaa hal awrkeeda iska lahaa dhalinyaro ugu horeyn muddo 4 bilood ka hor ayaa waxaa wada xiriiray dhalinyaro sida Cabdikariin oo kale uga madax banaan siyaasadda oo aan ahayn dhinacna loo tirinayn laakiin ka mid ah bulshada rayidka ah ee reer Soomaaliland ka mid ah ayaa iyaga gudahooda xiriiray dhalinyarada magacooda waxa la yahay Inspire Group, gruub la yidhaahdo ay ku midaysan yihiin. Iyagaa xiriiray waxay isla garteen in Soomaaliland ay joogto waqtigii maadaama doorashadu soo dhowdahay bulshada reer Soomaaliland loo iftiimin lahaa murashax waliba waxa uu kale kaga duwan yahay aqoon ahaan, aadaab ahaan, taariikh ahaan, iyo dee wax kastoo la xiriira murashax qof codbixiye ah uu ku doorto. Sidaynu ogsoonahay Soomaaliland may dhici jirin dood noocaas oo kale ahi, laakiin iyaga oo de hal abuurka ka soo tebinaya dhinaca bulshada dunyada kale ee dowladaha sidan oo kale u qabatay maxamed ku 1960-kii mar taariikhda ku baagnayd ba Kennedy iyo Nixon labadii murashax ee waddanka Mareykanka u sharaxnaa markii ugu horreysay dood laga baahiyay warbaahinta caalamka oo la doodo laba madaxweyne oo tartamaya si furan inta la yaahdo isa soo hortaaga mid waliba uu ka kale dee wixii uu ku dhaliirayo iyo wixii uu naftiisa ku dhisayaba sheegay. Marka taariikh dheer bay leeyihiin doodaha caalamku, waana wax aad interesting oo aad xiisa leh. Marka iyadoo kulley bulshadeenii reer Soomaaliland qaran dhismaya baynu nahaye bulshadii rayidka ahayd iyo bulshadii siyaasiga ahayd badawi koreysa. Marka aragtidu halkaasi ka timi dad reer Soomaaliland wax bartay oo jaamacadaha ka baxay oo noocaasaba abuuray, markay abuureenna waxay dee afkaartii la wadaageen xubnihii dhalinyarada ahaa ee siyaasadda hormuud jiray ee xisbiyada ku kala jiray. Kuwaasina way sii anba qaadeen hal abuurkii xisbiyada dhexdooda lala tegay qolo waliba iyo xisbi waliba dhankiisu ula dhaqaaqay. Waxaa la isku dayay markaa in xisbiyada hogaamiyaashooda iyo murashixiintooda lagu qanciyo Soomaaliland may joogto waqtigii si furan oo kal furan loo doodi lahaa.
نسيب هناك مرشحين تقول ديار ولا هاين أرين تانا ويكمل الدليل يعني كستو ضد مرحيش الله مردين سكوري سندولا أنا فضوين أو استبفر بدل يتلاوي فر بدل القاضي هذانا مروا البول سلا أقولا وأنا لا وقت هاي عبد الكريم أحمد إموري المركز الله يقول هنا قمن قابضة هي الصيدة لوسو أجسميت وتشريك ومخت محمد باشو يعني عبد الشيء نادبا وهم هنقع يعني إنه يمعدو بلنتو فيو وأيو وقتك يا بلنتو مهم ومدرس ما له دون سنين بده شنو يعني وقتك إلى على صاب الله ما حنا إلى عليهن فقعد بنا عبد الشيء إنه سوق أشيبو يمعدو رنتي وهم هنقع يا استرتي في نادي هذبا لكم هنقع يا سؤال شدنا سؤال نظو المركز يكتب دوت هنا هي تيوريس محمد باشو يدخلنا لقى قبته iyo sida loo soo abaabulay ee loo qabtay waxay runtii ku tusay in dhalinyaradaasi inspire group ay dadaaleen oo muddo ay haysteen oo aad u yarayd oo afar bilood ahayd iyo shaqada ay qabteen baaxad ay lahayd marka kala goysay waxa ku soo baxay runtii in si wanaagsan oo qurux badan loo abaabulay marka aad eegto hoolkii ka dhacay doodo iyo sidii loo qurxiyay ama loo bilciyay marka aad eegto ee looga shaqeeyay runtii marka aad eegto stakeholders-ki kala duwanaa لكن قيم كان يدور دلفت جودة سيد الله سوق يعني ويهوشوا أكاديمية دا أوركاي اللي انتي فيها ما ضحبنا إن إلا صح ولا إلا صح ولا لبده وري مسيب كوه اللي يعني دور دا قيمها عليه تاريخها إن دا دهيان وهولو بعند رنتي وقت فربضن وبعند وجود فربضن وبعند أفر بلودنا أي كوي رأيت هوش اللي قبلني ما كنا بدك تمر كانوا حصل هاي شغوا نحسن بين قبتين إن سباي جروب يك واحد يكلا اللي يركلو فربضن بعشرتي أو دنيينا أو shaqadii aad arkaysay qurux badnayd qabtay oo caawiyay lixda qof ee ay ka kooban tahay kooxda Inspire Group marka runtii waxaan isleeyahay shaqo wanaagsan bay qabteen waxa kaloo maxamed baasho aan xusi lahaa Soomaaliland ama Afrika ba waxay sugtaa adduunku inay halabuurulay maadaan oo la waxa qabta dimuqraadiyad caynka Soomaaliland dhalinyaradeedii aqoonyahankeedii intay tashadeen halabuurin la yimaadeen ilaahdan waa xilligii musharaxiinta dadka ay horkeen lahayn ee ay doodi lahayn ee afkaartooda iyo waxay u taageen ummada ay la horimaan lahayn marka in dhalinyaro reer Soomaaliland inay aragtida la timaado waa aragtidii rumeyaan dream riyada la yimaadaan oo riyadii rumeyaan ayaa iyaduna wax kale weyn runtii oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliland jecel runtii farxad gelinaya halkan waxaan u leeyahay oo tii ugu horeysay waxaan qabaan hubaa ta dambe ee ay qabtaan inay ka qurux badnaan doonto tan ay qabteen oo qurux badnayd inay ka sii qurux badnaan doonto marka shaqo si fiican loo soo abuuray shaqo si fiican loo qabtay inamadii abaabulay inamadii qabtayna runtii ayaa habliibana ayaa aad ugu mahadsan yahay doodu filitaankeena marka aad eegto dood markii ugu horeysay Soomaaliland laga qabtay markii ugu horeysay saddexdii musharax iyagoo is arkaya aw hore waxay isu marin jireen dhaliilaha iyo waxay kala aaminsan yihiin iyo isakeen iyo saa soo arkay maxamed iyo inaga adiga aniga cabdi rashiid maxamed soo arkayno iyo soo arkay oo isak fadhiya in su'aalo la weydiiyo oo su'aalaha ka jawaabaan oo haddana iyaga fursad la isu siiyo iyaga laftigoodana inay wada hadlaan oo isdhaliilaan oo isturaan oo iska sheegaan sideed magaranaysa aan ceeb lahayn runtii marka waxay ahayd runtii wax cajiib ah oo sawir fiican bixinaya waxaan isleeyahay doodaha noocan oo kale Soomaaliland haday rabtay inay guuleysato dimuqraadiyad haday rabtay inay dhisanto Soomaaliland haday rabtay inay faanto doodaha noocan oo kale waa inay socdaan way oo waliba si waad ogeydo abaabulkeeda iyo isukeenka dadkan kala duwan ka qayb qaadanaya xogaa shirar badan baa dhacay shirar badan oo hadal ku mar ma garanaysaa anagu suuqayshay joogno inoo imanayay marka si taana looga gaashanto waa idibka inamada dadaalay si sharci ah leedahay institute-ka ama Inspire Group baa u xil saaran hawsha si marka aynu u fili karno doorasho kasta in sadoodood baa dhacaya xilliyadee baan dhacaya waa tahay maxaa ku raacsan tahay arrintaas sida ay doodu u dhacday waa ku kordhinaysaa arrinta hawsha hanti aan dhigri baa dhameeyay ee xogal baan u ahaa oday baan mar walba dhalinyarada u ahaa mar walba doorarkay soo martay arrintu dhowr qaybada kala duwan ee bulshada dhalinyarada u badan ayaa doodan qabtay waxa weyn dhalinyaro madax bannaan oo Inspire Group naga sheegnay dhalinyarada xisbiyada ku jirtay oo xisbi waliba oo laba qof soo dirsaday intaa waxa la isku yiri markaa waa task force ama howl wadeenno kuwaasa wada fadhiistay arrin walba dooda ka midana waa la gorfeeyey miiskaana la soo saaray ka bilaabmaysa meesha lagu qabanayo sida loo qabanayo structure-ka ay qaab dhismeedka ay doodu yeelanayso cidda qabanaysa
يسيده يقبل قبل بيسود المانتيد واحد شيرين دلنيرو فلانتيرا أو يجون على الفرق بدل حسيد مبل أو كل الدوان قاركود ده مدرش ديارين تيدا عادوا وهابيين قاركود أي ده سوشيال ميديا توتو سلعة توتو كا كا يلا وانا اللي سلقوا جا لما أنت تسلق يودي قدامته مرشح كستا واحد اللي ويديني سؤال سؤال شال اللي ويديني اللي بده مرشح كلنا ولا ويديني مرك على صدق حدينا نوك على هذي صدق حدي مرشح إنك صقعتنا هل السؤال هو إسكو مدعي اللي ويديني مرك من دول بواحد جرنا يسأل سؤال شال سيدا وديار قوي هي يعني أنت وفهمني أي هالك اللي جرني مرك أي لما مرت لما دقي قدوت بين السيني مرشح ولا بق إنه كصق هو هذا الكيسة marka labada mirid ay musharax walba ka dhamaadaana waxa la furay hal daqiiqad oo ah in iyagu isu jawaabaan oo sida Adeel iyo Cabdikariim maxaad kaga duwan tahay ayaa loo lahaa Cabdiraxmaan oo maxaad Muuse jawaabtay bixiye kaga duwan tahay Faisal oo maxaad Muuse kaga duwan tahay marka waxa dhacayay inay isdhaliilaan inay isla gorfeeyaan arrimaha inay waxyaabo isku raacsan yihiin sheegaan marka waxyaabo la yaab kale ee Maxamed oo arintan halka ku jiray waxa kamida siyaasinta Soomaalida guud ahaan gaar ahaan Soomaalida in la yaab hadalka soo koobaan bay baad tahay لكن وحي مغطي إلا كنترولي أولا ودقيقة قوان لسيين إنت بدن ضدكو صحافة دول الليلان وحي رحضة حلقية بعد دالة درهنا ما شاكنا هذا مرنع الله حقيقي لكن ما يدعين يدو دي صحافة دا يحيني بما دي ورياش حويدين اتكلها وصوغة مقارسة سي كرامالة أو سوماري لان نماء أو قرن نماء أو اسكو مدعا أي هوشا أو فصوب حين قبل يانيكو دي واتحي مركلا غو سيدة ضدكو أي عدك waa ahsiyaatu u kala tahay maxay soo kulmisay doodan waxa ka bedeli karta si qaabkii dadku ay xisaabta ula kala saflaayeen ama u kala taageerayeen ama ay ugu kala codeynayeen aragtidayda waxa soo kordhin karta ha waxna bedeli karta se ha dhinaca kale maaya maxay bedeli karta hadii aan ku horeeyo horta de markii ugu horeysay dood geyiga Afrika ba intii sabadan laga qabtaa bay ahayd bulshada Soomaaliduna gaar ahaan dadka reer Soomaaliland iyo guud ahaan dadka Soomaaliduna waxay qaabaysan qaab qabiile marka dooda nuxurkeeda ayaaba ahaa in bulshada laga saaro fikirka la bilaabo in bulshada laga saaro fikirkan ah in loo qaato in murashax lagu dooranayo heerka uu ka tirsan yahay marka waxaanu bulshada isku dayaynaa inaan u muujino inaan murashaxan inaan reero tartamayne ay saddex nin oo kala duwan tartamayaan saddexdan murashaxa tartamaya mid walba kamidana hadii la soo qaado xataa reeraha ay ku jiraan dadka si cilmi badan oo ka aqoon badan oo ka karti badan ba reer walba ku jira sida awgeed waxay doodu soo kordhisay in bulshada reer Soomaaliland iyo dadka kale Soomaaliland kuwa jecel iyo kuwa nacayba ay fahmaan in Soomaaliland dadka u sharaxani dad isa soo horfadhiisan kara doodi kara hadli kara dimuqraadiyad isku dooran kara sida inay yihiin marka labaad waxa la isku haystaa inaanay ahayn bulsho si kale isu haysa inay tahay saddex qof oo aynu kala dooranayno wanaagga Soomaaliland ku kala dooranayno mid walba waxa uu soo kordhinayo isoo qarankan u qabanayo aynu ku kala dooranayno hadii la isu keenayo dadkii aad ay wada hadlayaana ay tahay berito inkii helaba reer Soomaaliland ay ku wada qanci doonaan oo ay ku daba safan doonaan wax ma bedelaysaa waxa laga yaabo arrimaha qaarkood inay bedesho oo dadka waliba intellectualiska ay wax bartay laakiin laga yaabo in arrimaha qabiilku dureen ama yara gidiyeen inay baraarujiso waa laga yaaba laakiin dadka badankiisa weli waxaynu u baahannahay arrimo intaa kasii badan inu ka shaqayno haddaynu xaqiiqda dadka wajahayno inaynu arrimo intaa kasii badan la nimaadno oo aynu ku bedelno ayaynu u baahannahay tanina ay bilow u noqoto waana fura cusub waana fura wanaagsan oo wax bedeli kara waayahay Cabdikariim sida su-aashaas maxay ka bedeli kartaa ama doodaasi ka bedeshay mar haddii saddexdii murashax ay dadka hor yimaadeen nin waliba barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo shaqsiyadiisii iyagoo meel wada fadhiya dadku say u kala taageersanaayeen axsaabta ama murashaxiinta dooda habeenkaasi maxay ka bedeli kareysa ama ka bedeshay ba runtii maxamed waa su'aal fiican waxaan is leeyahay anuu doodani marka laga yimaado intii ugu horeysa ahayd oo dadkuna aanay weli u bislayn inay fahmaan doodaha laftigooda oo jeedada fog ee laga leeyahay in la qabto dood noocaas oo kala doodu waxa loo qabanayaa inay wax ka bedesho inay kuwii undecided voters-ka ahaa in weli go'aan gaarinay cod cid siiyaan inay saddexdii musharax markay dhageystaan codku ay la seexan lahaayeen lasoo toosaan inay saddexdii kala dooftaan waxaa kaloo laga leeyahay ujeeddo ah saddexda xisbi dadkii ku kala jiray ee arrimuhu aanay weli u caddayn laakiin xisbi kala taageersanaa
إن يسبدل كله أو وقف كده هذا والله حسب أنا لسعودي هي مشاكلات كأنه بوش كده إذا قيبت عن كتر سنة أما أنا أنت عروبة ضني هاي ستة والله حلكي سدوا أشرحي هبل مش رحي بالباكون عشان كان لسعودي ومركا يسبدل لا مركا وكوي ما دو الدنيا ده هو مرت دوضها نوع عنو كلي نين دور الشدة اللي يقرينا أو حق السرقة كتيرة أي تحت كجيسة من تحت كتشوجين حق السرقة أنتها إنك لكن وليها الكلام تشوجنه أريمها عبد الرشيد شاقي قبيلكو أو دبركو أو مدن هور مركيدة يرسمه هذا أيام مر والبا طلابك استوين قادنا رجح قوين هوريا لأنه ونقنايا وحيسأل الله تعالى مركان يجيها بين كي سوشيال ميديا بين كي رنتي وإحنا مواطنين تي آت كرنتنا وقفر حي والجيل له ينون سوتشي دي من إلا أفرتيها بين مسوتشي دي مركان كأيمي جوابتي دوت كده عيسى وحسيمري ما لها ضدك كسوتشي دان يسوقي ما دام حسيمري وحن لقوا الميدات كل دوان وككلة تسمى حسبية كل دوان وحن صف عن ولسه عليه وحي كده عي فيسبوكه هبين كواحد مودسي إني ضدك آدوبة شيء مثلا فيس على ورابو أندر روكا هكام بينك أو مركي لو وقيدي نمقليني وطني كل مية وقبضنا دوت مركي لكن هبين كده علي مقعي فيصل يقعد كربوسو كعي إيه مي هل كده كتشوج يا وسؤال كرده يد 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 وطلع لكن سوشيال ميديا وحكي كده عيب هاي وحاك الله يدونا دعدي إن الله كلنا يضد آد وش بيسنا ولا سعد كل مية ووإيك إني وحسك بدلين وحاك الله مرني قار كلو ودني لسعودي ويجنا آد مودي سي إن مركي دود لجيستين إني يجنا وحسك بدلين لكن هذا أنا معلمي كده بيه واحد أركيسي ضد كلفت جودي وهل كودي إسكا نخضي أما قبيل كودي بها وشيتو أما إن مقارنة كلام هاي تلاني ضد كده دين دبو نخضي وحن سيس ترد ويرته لكن داد كاميدا داد كالسومالي لان وعما ان عد بحين لهين وحي كوكا لقالنا سادور شلن يكو قنعسي اني عدكي بحيان دوطني اني عدكي بحيان ترير اون بدنينا اني حسبي يدي السو بدلان او دود داك بعد انت حسبك اتغان حسبك لقلان ودعي كرتها وحن سلي انو ترد ما بدنا وترد او باهنين ماها وايو وحن دوني دوطني مركي دعضو dadku in arimihi qabiilka iyo xafadaha ka yimaadaan oo saddexdii musharax markii dhigisteen ee waxay u taageen iyo barnaamijkoodii saddexdii arimood ee ugu muhiimsanaa laga doodayaa ha nabadgelyada siyaasada arimaha dibadda arimaha dhaqan dhaqaale arimaha markii su'aalaha laga weydiiyey musharaxiinta jawaabihii ay bixiyeen dadku markay maqlaan inay go'aan gaaraan oo ay markaa go'aan ka gaaraan cidda u codeynayaan laakiin ولي ترد اسم بدليس حسب أنت كتكت حسب كلا جليسة أما ذاتك أنا ولي جوان قارين أنت دو صوت وصان حسب صدق حسب كم ده تغيره ولي ويرتك لكن ترى في عن أو نيكسن أيو سامين دورشلون فرنتي كوي على طي لكن مركزنا عكرا لا يجوا بوجات أما برنامج هذا سياسي أحزاب تصدق طبعا وقريه هنا سوق يلا مش الحين تروح كدوان بوجات عيلتين أي كوه وجريان waxa kadoon laguma fariinay soo bandhiga taa ka hor waa ota dood wax ku tusaysaa qofku inuu in barnaamijka xisbigan lagu dhisay riyooyin qofka musharaxi waa qof iska soo dhex saaray ummad 3 milyan iyo bara oo yiri waxaan hayaa xalalkii mashaakilaadka ummada ila haysta waxaan hayaa riyooyin waaweyn oo ne hayn dadka intiisa kale oo dalka ku bedeli karayo marka barnaamijkana runtii marka la qorayo xisbigu qoranayo دور وين بوكله يقفك أي يبني يعني ريوين كيساس يوحى ومسناء ودربين السمال لأن كبدلو بوج مرك اللي جاي ما تدفك الهر كانوا دوحى الربع قفك وحي بوج كقرا إنه كتبين كرو وشرح كرودت كانوا شاكر سدح حسبنا رنتي وحي أي كهلي وح بوجك تدا كقرا أي رنتي هاي وحن السلاية هاي دت كانوا فرين تضاد مرك دماغتي إما كنا داعي نسيف الغين نحوي واركوع العشاء ده مش صدق دي مش حوي دهوري ما دفسدوا من بعناه وإذا الله حلين jawaabana weydiisiin su'aali la weydiin ka jawaabeen buugaagtoodii oo qoran magaalada way yaalaan oo meel buu ka helisan buugaagta akhriya waxa yiraahdeen dhageysta qabiilkan iska ilaawa inta codkina ku bixiya waa tahay in dhinaca kale hadii aan noo caalam ama gobol kale dootan waxay ahayd mid aad u soo jiidatay qoruubta dad badan oo Soomaali ka baxsan habeenkii laga daawanayay أنت أف سومالي قبل هذا الدور هذه أي نقطة سومالية هذه أي نقطة شبوتي هذه أي نقطة نقطة سومالية دوت في شوفية أما كيني يبا إيه لما نلتستو أي تدخل سومالية دوت شوفتين حتى وحا يسوكي دوت تبقى
oo reer caalamka kala ah oo aan Soomaali ba ahayn sidee baad hadaba een caalamku u arkay iyo saameyn intee le'eg bay ku yeelatay marka la eego Soomaaliland dibadda total waad mahadsantahay maxamedow run ahaantii sidaan anigu isleeyahay horta goalskii ama hadafyadii laga lahaa dooda waxaa ka mid ahayd in Soomaaliland adduunka lagu baro oo lagu baro magaca oo Soomaaliland maahe lagu baro nuxurka Soomaaliland fadhiya oo ah ummad isqancisa isu timaada sheekaysata marka waxaad kaadaan xataa intay is hortimaado dooda kadibna de soo saarta go'aamo dhaxalgala ummad leed dhalinyaro noocaas oo kale ah oo mustaqbal leh dooda saasaa looga jeeday qodob ka mid a qodobadii nuxurka dee dooda buu ahaa tusaale ahaan haddaan kusoo qaato sidaad adiguba sheegtay in ka badan dee 8 million oo dadka Soomaaliga ku hadlo dhan bay daawanayay 3 million oo engagement waxa af ingiriisiga lagu yiraahdo twitterka ayaa dhalinyaro fara badani goobta joogtay ay ku mashquulsanayeen in kor loo qaado magaca Soomaaliland bulshadu adduunka siday u aragtay haddii weydiiso waxaa loo arkay Soomaaliland sidaa aynu filayno ee ah in ay tahay qaran baraarugsan oo ka duwan sidaynu ognahay Afrika inteeda badan qof baa iska kaca qaarkood ba wadamada qaarkood ba sidii loo gumaystuu uga tegey uu hal qof haystaa iska daa in la doodee aan xataa lagu dhicin in la yiraahdo maxaad meesha ku haysaa iyo maxaad noo qabatay toona iska daa in la bedelay Soomaaliland marka waxay soo martay maraaxil kala duwan oo fara badan oo ku tusi kara in madaxweyne iman karo la bedeli karo gole deegaan iman karaan la bedeli karo gole wakiilo iman karaan oo la bedeli karo sidoo kalena imika waxaanu ku darsanay in inta laysu yimaado waxa lagu dooranayaa dadkan yihiin waxay bulshada Soomaaliland u hayaan marka waxaan isleeyahay bulshada caalamku waxay u aragtay Soomaaliland meel leh xasilooni dimuqraadiyadeed oo sii koreysa oo maalba maalinta ka dambeysa wax ku sii darsamayaan dimuqraadiyada Afrika inta badan waxba ka dhaca waxaad arkaysaa waddan doorasho galay sanadkii hore madaxweyne qabsaday madaxweynihii la inqilaabo dib looga qaaday ama isaguba iska qaatay oo meeshii ummadii inta dusha kaga fadhiistay dhiiggooda iska dheereysto dhiiggooda shaqeeyo halka iskaga fadhiya marka innaga in la doodo in laysu yimaado in dimuqraadiyadii dhacdo inay Soomaaliland furan tahay waxay ku tusaysaa in ay bulshada caalamka kusoo dhiiran karto meeshan inay tahay meel dee shuruuc leh shuruucdaasina waxay abuuri karayaan in bulshada caalamka wax ka shato oo investment yimaado oo xasilooni timaado oo nabad timaado oo dadku ay ku soo hirtaan oo yimaadaan waa bulshadu isdilaysa cid uma timaado bulshada laakiin iyadu doodaysa isu imanaysa way kula doodi kartaa marka hadii adduunku de negotiation iyo wada hadal galo wanaag noocaas oo kale ah marka Cabdikariin baan mid ku daraya ee ah dooda iyo murashixiinta barnaamijka siyaasiga iyo murashixiinta baan u jeedaa barnaamijka siyaasiga waxaa loo sameeyaa xisbi walba anagu ka wadanay ahaan 2015 November ayaanu draftkii koowaad ee qabyo qoraalkii koowaad ee buugga barnaamijka siyaasiga soo bandhignay muddo 2 sano iyo bad ka badan buu bulshada ku dhex jiray waxba laga bedelay farshan labaad baa la soo bandhigay qayb labaad baa la soo bandhigay waxba laga bedelay qayb saddexaad baa hadda la soo bandhigay doorashada lagu gelayo marka waxa weeye waa runtii si loo eego in qofka waxaan buugga ku qoran ay niyad ka tahay ayaa qofkii oo dee ku hor jooga la eegayaa wajigiisa iyo waxaan inay dhab ka yihiin habeenkii dhaweydna annagu ka wadani ahaan waxaanu qabnaa murashax iyagu inuu soo bandhigay buugga wixii ku duugnaa ee nuxur ahaa oo badankiisa ahayd wax qalbigiisa iyo niyadiisa ka guuxaysa Soomaaliland hor ugu mariya arrintaa ku saabsan beesha caalamka iyo suuqgeynta Soomaaliland iyo doodani xitaa Soomaalida kale waxay u tareysaa maxamed bashu alaab ku sheegaya waxa jira commission u xil saaran doodaha noocan oo kala adduunka oo markii ugu horeysay magaca Soomaaliland halka galo 7 iyo 10 sano oo doodii ugu horeysay ee dhacday Mareykanka ka dhacday ahayd 1960-kii 7 iyo 10 sano ka bacdi Afrika waxay ku guuleysan weyday doodo noocan inay ka dhacaan waxaana waddankii lixaad Afrika oo weliba 6 doodood ee Afrika la iskaga dayay qaarkood ay guuleysan waayeen matalan Liberia oo kale George Weah uu ka maqnaaday habeenkii la doodi lahaa Uhuru Kenyatta wuxuu ka maqnaatay Kenya ka dhicilahay inuu 3 dib inuu isu keeno adduunka waxaynu ka noqonay dalkii 58-aad ee dood noocan oo kala qabta Afrikana waxaynu ka noqonay dalkii 6aad ee qabta horta taariikhda caalamku wareejiyo saasaynu ugu suntanahay oo magaciinina ugu jiraa habeenka doodu dhacaysay sida Cabdirashid sheegay twitterka ilaa in ka badan 3 million oo qof oo kala duwan meelo kala duwan jooga ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadka intaa ku dhadhow kalena baraha kale bulshada
أي كلا سعوديين ضوضة سيدوك كلا سيدي دان يردي دودنا بابش أي شاكتاي يقلف تقود فيدباك أي هلان لباتون كون أي كورونا في عدوال بمركا تدفير سومالان داد كبحسن إد أي هلان مركا واحد يلتا هاي سومالان دور أرهموت بي سمعات كغالا دا أدونك مدو حوية دور شوينك منو النبت قليدا أرهند دور شوينك بريهان دنبيد دمغرادية دينا مال في عام بي مريسي ويد سنتي الدون كنوا نجوا أمانيي عالم كنوا نجوا تغيري حوجها دي بود عيا أبا كوي ما دد اسمها الديمقراطية دينا وآه دي بود يقدر شو ينكا يقول ياشن مدرعف كا ودون كده دور شو حلنا دور شو يعني حل جد قبسون تا هبين كده وين السؤال اللي سويدي ويكمل ده هيدا نوال بوا على الشرب يو حلقولي سؤالي لان مشكلة بعرفن تني كنت هاي محاك على غرش سن صدق دبوا حيلا مالين مالين ضعف مستوى المويان مركان واحد يلتها هاي سمع الدين ويسوع النساء بلن قادف في عنا وينو كده جيسني ومشرحين تدي هرتني مادين الدون كم معنو وين بيوصمين نساء سومالي لان أو أحط ليار وان لا قوان صنعين ومنطقة وكوي اللي جيس كافر كمر كافر كبكي ما دوحنا وكلا كمر دعان هالحلال أي سومالا ندرتي وين وتمضى شهر كعاي أفريقيا جدهان تيدبا وإلا ده هاي ضل خيجة يران لا قوان صنعين ود لالي وعيسو كان يصدق دي مشرح ومدوا ذي اللحظة لين سؤاله ومدوا قبتين ويقول شوامين مركا ده هالحلال هسنو كوم قي جيس كنا أفريقيا وكوم قي هاي مركا نوحن سلا هاي سومالا سمع دهان أدب وحطريا فرينتا أي سومالا درتنا الدون كو جاري دونتا وأنا أرين لقى الشيء كين دونه ومركا تاريخ الدون كارمها لقى هلا يا ما أفريقيا لقى هلا سومالا إنه قرن سدلك لحد يا هوش نسميه الدون كنا كتاريخ دلك شين استيتنا واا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 
ترتمي تودي دوان كرد عدي سومالي لان صدح المرشاح شكد مدحوينه ترتمي دورشدها هاتن صدح يتمنكر نوفمبر كودي نوو سوو خيسا لغو قبتي مغالا دي حرقيسي يسيدي يولو لحطي إيا مركا وحي سوو كرقيسي يسامين تأيي لطي دوتا وحي غلا قيم غاتي اما قرفين تا عبد الرشيد شيني وكاميدا مسؤولين تي حسبقا معارض كاه وطني هاوشا دوتا سي مركا سيدا غاركا وغلهو جلي يي تدكي سوق من قابيي مركا سيكا ليش قين يي إيو عبد الكريم أحمد موغل ليبان وصغو أه فلان كي يي مدح بنعان تاوضي يالبنين أجبا كنتين أجبا كنتين